halkan waa dhanka wararka daawada ku soo dhawoow wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka qodobada aad ku daawan doonto warkeennana waxaa ka mid ah qoorqoor iyo calguud laawo oo ku sigtay in ay u gacan qaadaan ra-iisul wasaare Roble Dani iyo Axmed Madoobe oo ku howlan in uu dagaal ka dhaco Muqdisho. Tiimka Roble oo ay xaaladdu ku xun tahay mucaaradka oo isku diyaarinaya in mar kale badbaado qaran Muqdisho ay ku soo celiyaan, iyo lafta Gareen iyo Cumar Finish oo u hanjabay Siciid Dani iyo Axmed Madoobe. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka ee ku soo dhawaada daawadaha. Aan ku bilowno warkeenii, madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa waxa ay ku sigteen in ay u gacan qaadaan ra-iisul wasaare Roble. Shirka oo maalintii afaraad shalay u ahayd ayaa waxa la isku mari waayay dhowr arrimood. Arrinta ugu xasaasisneyd ayaa waxa ay ahayd arrinta amniga dalka, taas oo uu ra-iisul wasaare Roble qorsheynayay in isaga lagu wareejiyo, balse waxaa kasoo horjeestay madaxweynaha Galmudug Axmed Kaaley Qorqoor iyo weliba madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaaw Xuseen, halka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen uu mowqifkiisu ahaa mid cad. Ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo dhinac ah ayaa waxa ay qorsheynayeen in arrimaha amniga lagu wareejiyo ra-iisul wasaare Roble, taas oo ay u arkeen in ay tahay mid ay ku guuleysan karaan, balse waxaa laf dhuungasho u noqday madaxweynaha Galmudug Axmed Kaaley Qorqoor iyo weliba madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaaw Xuseen. Intii uu shirka socday, dhowr mar ayaa waxa ay ka baxeen madasha shirka, taas oo sababtay in shirka uu sii dheeraado. Maanta oo Jimco ah, waxaa la fasaxay madaxda si arrintan loo qaboojiyo, kadibna la iskugu soo laabto maalinta Sabtida ah. Welise intii uu shirka socday oo ahayd afar maalin, wax guul ah lagama soo gaarin oo waqtiga ayay iskaga lumiyeen madaxda. Ra-iisul wasaare Roble ayaa ku dhagay hal mowqif, taas oo ah in uu la soo wareego arrinta amniga dalka, taas oo ay u arkaan midowga musharaxiinta mucaaradka iyo weliba madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland guul. Arrinta amniga dalka waxaa hadda haya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo ay ka cabsanayaan midowga musharaxiinta in wax walba uu isaga samaysan karo inta uu amniga gacanta ku hayo madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Lafta Gareen, oo qorshihiisu uu isagu yahay mid cad, ayaa waxaa la marsiin la'yahay in amniga dalka lagu wareejiyo ra-iisul wasaare Roble. Sidoo kale madaxweyne Qorqoor iyo Cali Guudlaaw Xuseen, oo iyaga markii hore la la'aa halka ay mowqif ahaan u danjeeraan, ayaa markii dambe waxa ay cadaysteen halka ay iyagu doonayaan. Madaxweyne Qorqoor oo caqabado fara badan wajahaya kana imaanaya midowga musharaxiinta mucaaradka iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa in badan waxa uu isku dayayay in uu qariyo mowqifkiisa halka uu jiro, balse waa ay ahaan weysay oo markii cadaadis fara badan la saaray waxa uu Qorqoor go'aansaday in uu isfurfuro lana ogaado halka uu isagu markaa jiro. Waxaana u cadaatay midowga musharaxiinta mucaaradka iyo ra-iisul wasaare Roble in uusan garabkiisa ahayn madaxweyne Qorqoor, oo uu la safan yahay madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taas waxa ay dhabarjab ku tahay midowga musharaxiinta mucaaradka iyo ra-iisul wasaare Roble, sababtoo ah haddii ay isku mowqif noqdaan madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaaw Xuseen oo la aaminsan yahay in ay isku xarig yihiin madaxweyne Farmaajo, haddii ay isku mowqif noqdaan saddexda madaxweyne ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle in aysan meesha waxba u oolin, ra-iisul wasaare Roble iyo labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland halkaas oo markaa iyagu loogu cod badan yahay, waxa ayna noqonaysaa in ay markaa aqbalaan saddexda madaxweyne waxa ay go'aamiyaan. Taasna waxa ay markaa fursad u tahay madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Roble oo isagu ay u caddahay in uu markaa la soo wareego arrinta amniga qaranka ayaa laga diidan yahay. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa isagu waxa uu dhankiisa ku hanjabay haddii uu isku dayo in shirkan uu mar kale kusoo hadal qaado ra-iisul wasaare Roble arrinta amniga in uu isaga baxayo gebi ahaanba shirka. Taasna waxa ay keentay in uu cabsado ra-iisul wasaare Roble, kadib buuqii ka dhashay labada madaxweyne kale ee Qorqoor iyo markaa Cali Guudlaaw Xuseen, oo iyaga gebi ahaanba markii hore shirka isaga baxay.
ku nasibtay in shirka uu noqdo mid gacan ka hadal ah. Ra’iisul wasaaraha ayaa qalqal amni dareemay isaga oo markii dambe ay xaliyeen laamaha amniga oo ay u sheegeen qorqoor iyo Cali Guudlaawe in ay isdejiyaan iyagoo markii dambe meel ka baxsan shirka lagu soo xaliyay arintooda. Ra’iisul wasaare Roble isagu waxa uu markaa habeen iyo maalinba ku riyoonayaa in uu markaa noqdo mid maamula arinta amniga isagoo la og yahay in uu markaa ku fashilmay in uu daadihiyo arinta doorashooyinka. Xaaladda ayaa ah mid markaa cakiran oo waa lismari la’yahay. Shirka waxa uu ka soco la’yahay Ra’iisul wasaare Roble iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland kuwaas oo doonaya in waxa iyagu ay rabaan markaa uu shirka ka dhaqangalo, halka ay markaa madaxweynayaasha kale ee qorqoor lafta gareen iyo kan Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ay u arkaan kuwo markaa iyagu ergo u ah madaxweyne Farmaajo. Taas waxa ay markaa dhabar jab iyo dadnimo xumo ku tahay saddexda madaxweyne. Haddii ay ka aqbalaan, waxa ay doonayaan Ra’iisul wasaare Roble iyo labada madaxweyne kale, balse go'aankooda waxa uu yahay in markaa iyagu dhankooda, maadaama ay yihiin saddex nin oo isku xiran, la aqbalo waxa ay iyagu doonayaan oo ah mid danta dalka iyo dadkaba u fiican. Madaxweyne Farmaajo isaga waxa uu markii hore ahaa mid hogaamiya doorashooyinka dalka, maadaama ay ka socon waayeen maamul goboleedyada, waxa uu markaa wakiishay Ra’iisul wasaare Roble si uu u daadihiyo doorashooyinka. Balse Ra’iisul wasaare Roble ayaa arintii laga rabay arin aan ahayn la yimid, taas oo ah in uu noqdo mid taliye u ah laamaha amniga, balse arintaas ayaa ah mid aysan ka dhaqan galeyn madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha kale ee markaa isagu la safan. Shirka oo gacan ka hadal ku dhawaaday waxaa markii dambe la isku afgartay in la soo gabagabeeyo, waxaana maanta oo Jimco ah la fasaxay madaxda maamul goboleedyada si arinta ay u noqoto mid degan, kadibna la iskugu soo laabto maalintii sabtida ah oo taariikhdu ay markaas tahay 9 January 2022. Dhanka kale, haddii aan eegno madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, ayaa iyagu waxay markaa doonayaan in ay xaalad amni daro ka abuuraan magaalada Muqdisho, maadaama labadan nin wixii ay soo maleeyaanba ay noqoto mid xaaladdhalay ah, ayaa waxa ay markan isku dayayaan in Muqdisho ay ka abuuraan xaalad amni daro. Midowga musharaxiinta mucaaradka oo iyagu waxa aan dagaal ahaynba u joogin magaalada Muqdisho ay markan la shirayaan si ay markaa u soo celiyaan ciidanka badbaado qaran oo ay marka la dagaal uga bilaabaan magaalada Muqdisho. Madaxweynayaashan Puntland iyo Jubbaland oo dowladihii hore ee federaalka uga bartay in ay lacago ka dhurtaan, ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu ka diiday in si musuqmaasuq ah ay lacago ku helaan, waxa uuna ku amray in ay ku laabtaan maamul goboleedyadooda si ay markaas halkaas ugu sugaan wixii dowladda federaalka Soomaaliya u garato, balse waxa ay diidan yihiin in madaxweyne Farmaajo uu kursigan si nabad ah ku sii fadhiisto. Waxa ayna isku dayayaan in wax walba oo lagu carqaladeyn karo in uu madaxweyne Farmaajo kursigan sii fadhiyo ay sameeyaan. Waxa ay markan qalqalsanayaan midoog musharaxiinta mucaaradka oo ugu horeeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba Xasan Sheekh oo isku dhinac ah, balse Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagu af mooye meesha tabarka la ku hayn, iyo weliba Xasan Sheekh Maxmuud oo isagu xoogaa ciidan yar ah heysta, waxa ay doonayaan markan in magaalada Muqdisho ay ku qalqalgeliyaan si ay markaa wixii ay rabaan ay uga sameystaan madaxweyne Farmaajo. Balse madaxweyne Farmaajo oo taas aaminsan ayaa waxa uu markan heegan geliyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo marnaba iyagu aysan dooneyn in magaaladan uu qalqal ka dhaco maadaama ay u soo horeen naftooda iyo maalkooda. Ciidamada xoogga dalka uu hogaaminayo Jeneraal Odawa Yuusuf Raage ayaa madaxweyne Farmaajo waxa ay wada yeesheen kulan, kuwaas oo markaa ay uga hadlayeen xaaladda amni iyo sida looga hortagi karo dhagarqabayaashan Axmed Madoobe iyo Saciid Dani ay ku doonayaan in ay ku qalqalgeliyaan magaalada Muqdisho. Jeneraal Odawa Yuusuf Raage ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu u sheegay
in aysan dadkaas waxba ku sameyn karin magaalada Muqdisho inta uu isagu markaas joogo magaalada Muqdisho uu hoggaaminayo ciidanka xoogga dalka. Waxaana heegan geliyay ciidamada gargar, duufaan iyo waran, kuwaas oo markaa iyagu heegan buux ugu jira sidii ay uga hortagi lahaayeen qalqalgelinta caasimadda ay ku wadaan labada madaxweyne Axmed Madobe iyo Saciid Dani oo ka xanaaqsan shirka wadata shay qaran, maadaama wixii ay rabeen ay ka fuli la'yihiin Cabdicasiis Lafda Gareen oo markii hore ay iyagu ay aad u yeesayeen. Ayaa markii hore waxa ay doonayeen in ay isaga baxaan magaalada Muqdisho, balse fikir kale ayaa ku dhashay, taas oo ah in magaaladaba ay qasaan oo ay dib ugu soo celiyaan badbaado qaran, taas oo aysan marnaba dhici doonin maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo jeneraal Odwa Yuusuf Raage iyo taliyayaasha kale ee jecel in ay nabad noqoto caasimadu ay heegan ku jiraan. Waxaa keliya ay sugayaan in dabaabadkooda ay la soo baxaan si markaa ay u waabiyaan ciidamada maleeshiyaadka ah ee ay wataan labadan madaxweyne iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo marnaba iyagu aysan doonayn in dalkan wax doorasho iyo nabad ah ay ka dhacdo. Rooble oo isagu markaa dhafar farbadan dilay ayaa waxa uu markan taagan yahay, maxaa ku dhiibay arrintan doorashada, isaga oo markaa dhowr mar ku sigtay in uu markaa iska casilo markaa arrinta doorashada ay ku dhowdahay mid fashil ah oo la isku mari la'yahay qodobo xasaasi ah oo miiska u saaran madaxweynayaashan. Rooble ayaa ugu dambeyn doonayay in uu ka fuqo arrintan la isku haysto, balse waxaa dhabarka ka riixaya oo markaa qalqaalinaya midooda musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweynayaashan oo danahooda u arka in Rooble uu noqdo mid hogaamiya ama hoggaanka amniga la wareega. Iyagoo og inaysan taasi dhicin, ayaa waxa ay waqti iskaga luminayaan arrintan jirta, iyaga oo aan doonin in doorashada ay sii socoto ilaa ay markaa ka arkaan wax ay doonayaan in loo qabto. Xaaladda amniga magaalada Muqdisho ayaa markan qalqal ku jirta, maadaama colaad ay abaabulayaan midooda musharaxiinta mucaaradka oo ay la safan yihiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo weliba Jubbaland. Wixii war ku soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan daawade. Sii shar gare muuqaalkan oo asxaabtaada sii gaarsii mahadsanid.